wax uun way ku suurtoobayaan laakiin haddii aad daliil ka dhigato shaqo wadanka ma lahan daliil aad ka dhigato wasaaradda hebel ani waa la iga soo celiyo Soomaaliya waa dal ay dadkiisu inta ugu badan dhalinyaro yihiin fursadaha shaqo ee ka jirana boqolkiiba ka hooseeyaan 30 waa erayo aynu isticmaalno markaan ka hadlayno shaqo la'aanta balse weli ma isweydiinay inta ay dawladdeenu awood u yeelanayso hirgelinta mashaariicyo waaweyn iyo dib u soo celinta warshadaha wax soo saarka si camal la'aanta loo yareeyo ma jiraan fursado ay si iskooda dhalinyaradeennu u abuuran karaan iyagoo kaashanaya wixii la soo baray iyo caqliyadooda maanta maalin ay xigi doonto oo ka qurux badan maanta marka waxaan rajayn doonaa insha Allah in dadkoo dhan ay irdahan yimaadaan ay qaataan kaararka Nasre Cilmi Cabdi waa gabar yar oo aan weligeed ka bixin dalka waxa ay aasaastay shirkad isku xirta dadka iyo isbitaalada bixisana kaarar caafimaad waxa la shaqeeya oo inta ugu badan ay mushaar siisaa ku dhawaad 70 dhalinyaro ah oo sidoo kale wax ku bartay gudaha dalka iyadoo aan ognahay runtii shaqo la'aanta haysata dhalinyaradeenna ee ka jirta magaalada Muqdisho iyadoo aan ognahay in dawladda Soomaaliyeed xitaa wasaaradaheedii ay dhawaan dhalinyaro muddo u shaqeynayay shaqadii sabab dhaqaale yari ay uga joojiyeen ayaa haddana shaqada ay Nasro qabatay runtii wax maskaxdu ay diidaysa ay tahay waa gabar aad u yar Muqdisho wax ku baratay ku soo kortay waalidkeed ay la nooleed haddana maanta dhalinyarada iyada la leeg ee daadeeda iyo waliba kuwa ka weyn inay shaqo u abuurto shaqada halkan ka socota boorkan ayay ku xardhan tahay waxa ku yaala isbitaallo Soomaali Suudaanees Samakaal Hospital Daarusalaam Al Aasima Jalasiya isbitaalada magaalada Muqdisho marka xaruntan waxay isku xirtaa dadka shacabka ah iyo goobaha caafimaadka qofka halkan ayuu kaar ka qaadanayaa muddo sanad ah wax qarash ah oo uga baxaya in dhakhtar uu la kulmo ma jirto macnaheedu waxa weey lambar ma jaranayo bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Axmed Siido Xaaji Axmed oo arday dhigto oo jaamacad kamid ah Muqdisho waxaan ku howlgalaa Somali Health Care Center xarunta kaararka caafimaadka Soomaaliyeed xaruntan waxa ururkan waxa sameeyay Dr. Nasre Cilmi Cabdi Somali Health Care Center waxa qabto kaar caafimaad oo ay bixiso isbitaalada xaruntan waxaa loo aasaasay baahiyaha ku jirta marka aragnay oo bulshada magacaygu waa Ibada Axmed Xalani waxa qayb ka ahay Somali Health Care Center waxaan ka soo baxay jaamacadaha Muqdisho mid kamid ah Somali Health Care Center waxay qabataa kaarar caafimaad bixisa waxayna siisaa bulshada Soomaaliyeed kaararkaas wuxuu u kala baxaa 3 qaybood kaarka familiga iyo kaarka shakhsiga kaarka ardayga waxaan rajeynayaa inaa Nasre Cilmi Cabdi oo aan goob shaqadeeda ka baxsan ku wareystay ayaa ii sharaxday waxyaabihii ay soo baratay ujeedada ka dambeysay hirgelinta xaruntan bixisa adeega naadirka ah ee kaararka iyo sida ay ugu suurto gashay inay shaqo u abuurto dhalinyaro la fil ah taas oo ah mas'uuliyad weyn oo wadareed ah magacaygu waa Dr. Nasre Cilmi Cabdi waxaana shakhsi wax ku barta dalka Soomaaliya qaasatan Muqdisho kuna soo barbaaray kuna dhashtay magaalada Muqdisho inta kadib waxaan aqristay ama aan bartay kulliyadda caafimaadka qeybaheeda kala duwan qaasatan nursing and midwifery iyo sidoo kale public health alxamdulillah waxaan ka soo shaqeeyay isbitaalada dhowr ah oo ku yaala Muqdisho inta kadib waxaan aasaasay xarunta Somali Health Care Center oo xarun bixisa adeegyada caafimaadka ee laga hirgeliyay dhammaan isbitaalada ku yaala Muqdisho iyo waaxigeeda waxaana laga helaa kaarka shakhsiga kaarka arday kaarka qoyska inta kadib xaruntan waxa aasaasay 2020 waxaana u bandhigay ganacsato oo private sectors ka howlgala Muqdisho isbitaalada ku yaala fikradeedana way iga aqbaleen alxamdulillah inta kadib waxaan ku laabtay bulshadii oo aan weydiiyay qaabka ugu fudud nidaamkani ku soo gaari lahaa anigoo aan ka sameeyay questionnaire ama su'aalo weydiin alxamdulillah ayagana waxaan ka qaatay inuu xaruntan sii jiri karto ama sii shaqeyn karto inta kadib isbitaaladku maxay iga saacideen inay siiyaan kaar la kulanka dhakhtarka muddo sanad ah ay ku helayaan si bilaash ah family kasta ha ugu yaraato 5 hal ugu badnaato 10 qofood familigaas ka kooban yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo inta badan wax u bartay inay cid u shaqeeyaan ayay kula dardaarantay inay maskaxdooda ballaariyaan oo ay si iskooda wax u abuurtaan si aysan inta noloshooda ka dhiman waardiye uga noqon dhowr boqol
oo uu qof asaagooda mushaar ahaan u siinayo. dhalinyarna waxaan ayaga isku xilqaantay inay dadkooda dalkooda wax u taraan halkii ay ku eedeyn lahaayeen hebel shaqo ima siinay hay'ad hebel shaqaalihii iska yareysay iyo wasaarad hebel shaqo lagama helin. waxaan leeyahay dhalinyaroy maskaxdiina waxaad soo barateen ama aad soo maalgashateen ku support garee nin wax haystana wax la qaybso walaalkaaga fikradaadu waa muhiim inaad adigu dadkaada la soo dhex istaagto. marka waxaan rajeynayaa dadka fikradaha haystaan inay fikradooda ku soo bandhigtaan cid ku support gareysa ma weynaysid بديل أما كده لقى ديبو أما محل هذا financial support كله هلوجو سماه أما idea هذا بوم من هتكتو. runtii waa sheeko xiiso iyo xamaasad leh oo dhallinyaradeenna ay ka fahmi karaan in shaqada midda ugu wanaagsan ay tahay tan qofka maskaxdiisa ka soo maaxata. Nasre Cilmi Cabdi iyo dhallinyaradan ay isku ahdaafta yihiinna waxa ay mudan yihiin dhiirigelin iyo in ugu yaraan adeegooda lagu xirnaado oo macaamiil loo noqdo.